kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeenna haweenka iyo arrimaha qoyska aan ku falanqeyno arrimaha haweenka iyo qoyska Soomaaliyeed toddobaadkan barnaamijka daawadayaal waxaan marti iigu ah oo igala qayb galaysa Faadumo Jaamac Jibriil oo ah haweeneydii aasaastay hay'adda adeegso ka shaqaysa deegaanka iyo horumarinta qoysaska reer guuraaga ah Faadumo ku soo dhawow barnaamijka haweenka iyo qoyska ee Bidlaan TV waa ku soo waa dhawahay ana mahadsantahay marka hore intaanan gelin hay'adda iyo taariikh nololeedkaaga oo kooban inaad sharaxaad naga siisid maasan taas waa sheeko dheer islaam weyn baan hayaa hadda taariikh nololeedkaygu wuxuu ahaa mid u badnayd Soomaaliya waxbarashadayda aasaasiga ana waxaan ku qaatay waqtigii hore waqtigii Ingiriisku joogay waddankii la oran jiray British Somaliland markii Ingiriisku xukumayay intii ka dambeysana adduunka meelo badan baan marmaray ugu dambeyntiina waxaan waxbarashadaydu ku dhadhamaystay waxay ahayd Mareykan waqti hore waxbarashadaas beriga hore ahaydna khibrada iyo waa ka fiican cimriga aan jiray waayuhu waxay bareen baa ka fiican jaamacadda ama jaamacadahaba marka intii ka dambeysay adigu ilaa 20-kii sano u dambeysay waxaan u badnaa Soomaaliya waxaanan waqtigii la sii yaacay kasoo gurmaday Soomaa Mareykan 94-tii baan Soomaaliya u soo guuray alxamdulillaah walina waa joogaa deegaankan ka shaqeeya hay'addaas aan ku bilaabay 90-aadkii Mareykan aniga iyo dhowr qof odagaygu ka mid yahay kabacdina halkan baan keenay haddana waxay ka shaqeysaa Puntland meelo badan oo central Soomaaliya gobollada dhexe waxay ka shaqeysaa Kismaayo dhulka mida oo Dhoobeyda la yiraah waxay ka shaqeysaa xamar xafiis baan ku leenahay Somaliland bay ka shaqeysaa waxay ka shaqeysaa Kenya dhinaca dadka reer guuraaga degan yihiin waxay ka shaqeysaa South Sudan marka intaas ayaan ku soo koobayaa waa mahadsantahay muxuu ahaa sagaashanaadkii fikirka kugu dhaliyay inaad aasaastaan hay'addan adeegso deegaanka shaqeysa waxay ahayd dhibaatooyinka ka dhacayay Soomaaliya waqtiga xaadirka ah haddaan dib u noqdo ku xusuusta si xun baydhabo iyo loogu dhimanayay dadku qaxayeen dagaal iyo abaar iyo yacnii dhimasho badan oo dadku aada u fool xuma markaas waxaan bilownay olole Mareykanku inuu Muqdisho iyo Baydhabo iyo dhulkaas yimaado oo dadka hubka ka guro in fact waan ku najaxnay inay yimaadaan inkastoo annaga qori aanay ahayn ummad badani u ololeynaysay hadday yimaadeenna hubkii may gurin marka waxaan goosanay inaan annaga Soomaaliya nimaado aniga iyo odagayga iyo laba caruur aan dhalay baan markaas soo guuray waxaanu goosanay inaan halkan ka furo oo isku dayno bal laan anaga gacmahayaga caatada oo masaakiinta isku dayno inaan wax qabano markaas saasannu ku soo bilownay xarumo xaggee ku leedahay hay'adda xafiisyada dabada aan ku leenahay waa ilaa haddeer inta aan ku sheegay mahay waa Washington DC iyo London maxaa ka mid tahay haweenka aqoonyahanada ah balka waran ma jiraan markaad hay'adda aasaastay ma jiraan haween kale ku sii dhiirado aqoon leh mise ku dhiirigelisay in iyaguna waddanka yimaadaan sida haweenka qurba joogta oo kale laasim wax badan baa isbedelay markaa nimi
ma oran karo creditka anaga leh ma oran karo laakiin kolba isbeddel fiican uu yimid cid annagu aan ka midnahay unbaa laga yaabaa inay dhiiri gelisa ka waran bal arrimaha bulshada maxaa ka qabatay aniga bulshada waayeel baan ka ahay waxaan la shaqeynaa wax u badan dadka reer miyiga ah waxaan u ololay wax u badan dhuxusha in la bedelo la joojiyo ilaa haddeerna waddanka waxaa jira ilaa shan ama wax ka badan oo nooca wax lagu karsadaa jira weli dhuxusha way socotaa waxaa nasiib darro musaacadan aan u baahnayn dowladaha kamaanaan helin waliba puntland kamaanaan helin marka waan dadaalaynaa weli dowladdana ugu yeeraynaa insha allah mar unbay nala garan doontaa inay nagala shaqayso si xoogan oo dhab ah arrintaa yacni waxyaalaha aan ku najaxnay haween badan oo soomaaliyeed ka mid ah caasho gelay markii ay gashay dowladda nagala shaqaysay waxaa jiray sharcigii lasoo saaray inaan la dhoofin oo waxaa laga dhoofinayay dhowr meelood oo xeebaha puntlanda taas way hirgashay waxayna ku hirgashay waqtigaas oo dowladdii joogtayna dhegaysatay nalana shaqaysay insha allahu haddana waxaan dowladda cusub waxaan ka rajaynaynaa inay dhuxusha nagala shaqayso waayo waxay lagu bedeli lahaa way yaalaan boosaaso way yaalaan dhowr nooc baa yaalla waxaana jirta qofkii rabaa xaabana way taalaa kuwa solar baa yaalla waxaa yaalla oo dhowr nooca waxaa yaalla gaas iyo naafto dhowr nooca waxaa jira isaguna kii adduunka o dhan lagu shidanayo qaniinadaha ahaa oo haanta leh baa yaalla marka lama waayin wax lagu karsado oo waxaa la la-yahay go-aankii la qaadan lahaa oo lagu hirgeli lahaa hay-ad waxay ka shaqaysaa horumarinta ee reer guuraaga oo kale iyo haweenka sidee u horumarisaan waxyaalaha waxaa ka mida ugu weyn inaan tababaro ku siino bulshada la shaqeyno oo reer baadiya ah ama reer guuraaga ah sidii ay deegaankooda uga shaqeyn lahaayeen si ay dhuxusha isaga joojin lahaayeen siday biyaha iyo u qabqaban lahaayeen si daaqu ugu bato siday hadhku ugu bato waxyaalo badan baan kala talinaa siday dadka meesha wada degan isu nabadayn lahaayeen haweenka sidii ay u ilaashan lahaayeen deegaankooda saalada xoolaha oo ay gubi jireen si ay ugu intifaacsadaan oo duuxooyinka ugu shubaan uga dhigan askari jiifa darqiilan badan oo gaadhiyadu usoo marayaan si duuxooyinka ay ugu leexdaan biyaha waxyaalo badan haddana waxay ka mid yihiin bulshada aan lacagta ku siino oo samayso dhista wax la yidhaaho rock dams oo ah dhagxaan laysa saasaaray iyo ciid oo lagu dhiso biyaha si loogu leexiyo dariiqooda saxa ah oo aanay boholo u samaynin taas cilmigaana aad bay u barteen lacagna waan ku siinaa isla markaa haddana dadka aan xoog lahayn iyagana ama bukaan socod ha ahaadeen ama caruur yaryar ha lahaadeen hooyada waxaanu siinaa lacag loogu talagalay iyadana dadka aan shaqaysan karayn waxaan odhan karaa abaaro badan bay badbaadisay barakacyaal badan baa ku nool puntland ma ka qayb qaadataa inaa caawisan barakacyaasha waa anwaac badan waxaan u malaynayaa maadaama halkani garowa tahay barakacyaasha aad ka hadlaysa inay yihiin magaalooyin ka waaweyn dadka barakacyaasha ku ah hay-adaha inta badan kuwaasay ka shaqaysaa anaguna kama shaqayno magaalooyinka waaweyn maba ka shaqayno markawixii laamiga ka baxsan oo reer miyi ah ama reer miyi ka soo qaxay waxaan markaa tuulooyinka ayay aada u joogaan barakacayaasha abaaraha oo xooluhu ka dhammaadeen kuwaasaan la shaqayno arrimihii bulshada haddaan ka baxo dhanka siyaasadda
aqoonyahanad baa tahay howlo badanna soo qabatay bal dhanka siyaasadda ka warasay isku tihiin dhanka siyaasadda hadda dhowaan budlaan waxaa laga furanayaa xisbiya ma ku tiri jirtaa inaad ka furatid xisbiyadaas anigu inaan xisbi ka furto ma rabo laakiin oo xisbigu dee qofka badan buu baahay laakiin waan jeclahay dadkii deegaanka ka wada shaqeeyey wax badan sanado badan ka shaqeeyey oo la odhan karo hadda waxa waaye ama miyi ha joogaan magaalo ha joogaan waa xarako ama movement la odhan karo waan jeclahay inay furaan xisbi u adeega deegaanka laakiin adiga kuma jirtid siyaasadda ku jiraa laakiin anigu ma ihi horyaal ma ihi mid meel ka rabta ma ihi laakiin badi waxaan jeclahay inaan ahaado gadaal doorna ku yeelatid door wixii la iga baahan yahay inaan taageere ahaado laakiin mid kursi rabta ma ihi dhowaan Maraykanka waxaa lagaa siiyey bilado biladaas bal ma sharax bilad Maraykanka gudaheeda ayaa la igu siiyey saddex biladood ilaa 2002 ilaa bishii December inta u dhexaysay biladahaas kala jaajaadka aan ku dhi waxay ahaayeen deegaanka unbaa la igu siiyey hay-ad ictiraaf dagaalka aan kula jiro aniga iyo dadka kaloo ila shaqeeya ictiraaf la siinayo xarakada deegaanka ka shaqaynaysa oo aan ka mid tahay ayay ahay hadda anagu qaateen magacayga lagu bixiyeen dadkaasaan usoo qaaday ku hawlan waana horan waa soconaa waa wadaynaa intaa unbaan odhan karaa raggii dumarna waa leenahay dhalinyaro iyo waayeelba waa leenahay mama faadumo waayo aragnimo badan ayaa leedahay oo dhanka arrimaha bulshada waxyaaba badan ka qabatay waxaa jira haween badan oo iyagu dhahaya anagu aqoonyahana haddaan haweenka wala riixaya dhanka siyaasadda arrintaas haweenka cabasho badan bay intaas soo muujiyeen sidee xal loogu heli karaa arrintaa waxaa xal loogu heli karaa qof ama da-dayda ama ku dhowdhowo dusha ka yimi waa laga yaabaa hadduu ordo ama xataa qof maanta 30 ilaa meelaha ama ka weyn uu ordo waa laga yaabaa in laga dhigo muunad oo meel la siiyo waa laga yaabaa ilaa haddeerna haweenka waxaa la siinayay muunad bay ahay uu ekaysi constitutionka ku taalla in dadku xaq wada leeyahay isku mida dadka dhaqaalaha bixiya idin weydiin doona calaamad baryar halkaa ugu dhiga bay ka ahayd ilaa haddeer qayb qalbiga ka timi oo loo ogol yahay ma jirto dagaalna waa laguma jira haweenka haweenkuna runtii waayo aragnimadooda iyo tacliintooda ma gaarsiisana heer ay dagaalka ku fahmaan waxaa lagu mashquuliyey iyagoo iska mashquulsanoo caruur ama ay dhaleen ama kuwa walaalaheeda ama kuwa habaryar u tahay lagu mashquuliyey oo taasuna tahay wax muhiim ah in lagu mashquulo caruurta haddana tii soo baxda oo waqti iyo fursad u hesha looma ogolo waayo keligeed bay socotaa waayo gabdhaho dhan waxaa lagu mashquuliyey qabiil baad leedahay ama qabiilka ninkaagaa tahay marka jahawareerkaa lagu riday xirfada ma laha ay kaga baxaan haweenku ilaa ay xirfado yeeshaan oy fahmaan oy ogaadaan in ay haween ahaan wax ku doontaan oo isku raacaan ma suurtoodo inay ka baxaan inta gabadha adeer kula egi odhanayso meel ninu tegayso leedahay adeer in reer hebel baan ahay wax isii inta ay leedahay meel ma la gaarin waa loo diriraa wixii la rabo waa ur baa la sameeyaa waa loo halgamaa ma aha kuma imanayso afkana waxaan ka odhanayaa adeerow ina hebel baan ahay wax isii CV-gaagiina waxuu noqonayaa xabaal buu gelayaa kabacdina hadda waxaad odhanaysaa gabadh qaybteed ha laysii waxa weeye